بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم كسو دو برنامج كان قيسو ان كان علاش قصه وحا كشيكينيا نينكي سميهي لفتيسا كشيكينيا وحا ويري وحنا هانين دال يرا نين حوق بدن بانا او جيركيغو اادو حوق بدن يا اسلام رحان تانا نين عربكيسنو اادو ادق خون يهبو هايو مالين كاستا اما قف بان ديلا اما قف بان عايا اما قف بان دبوغيستا نين وحي روحان هاي سيدا كسو كراي anigu sidaas abuu yiri oo xoog isbidaaya isla weyn igu jirto ayaan maalin maalmaha kamida ayaanin oo weyn ayaa igu soo baxay oo xaaskiisa la socda oo hablihiisa wata ninkaasi wax kale igu sameeyay buu yiri baabuurkaygu baabuurka u soo dhaweey dhawayntii baan ka xanaaqay waaban ku xanaaqay ninkii wajigan kaga xanaaqay anigu kalmado adag ku oranayo ninkii isagoo aad miskiinno badan ay ka muuqato ayuu to aamusay ayuu kalmada aanan anigu markaa maqleen carabkiisa ka yiri waan iska dhaafay bii waan iska tagay bii markii dambe ay ku soo dhacday warniyo kalmaduhu yiri tola mahabaar bay ahaayeen waan iska tagay bii aabahi baan u tagay aabahi baan uga sheekay maanta wixii dhacay aabahi baa igu xanaaqay waliba wuxuu igu yiri ninkaa waxaad ku samaysay waxaan rajaynayaa ilaahay aakhireen aanu kaa jirin aadoonkan ka jira taas labada ku fudud wuxuu waxaan ahay nin dhawaan guursaday baan ahay biir marka maalin maalmaha kamida ayaan iyo xaaskayga suuqa wada tagnay xaaskaygu wuxuu markaa suuqa wada tagnay waanu is khilaafnay anigan xaasku way ka baqataa biir markaasan isku daray hanjabaad iyo muxuu hayay cay marka iyadoo runtii aad u tacbaan oo naxsan ayaanu baabuurka soo wada raacnay biir baabuurkii markaan ku soo kaxeeyay anagoo wadadii marayna ayuu baabuur kale naxor galay baabuurkii kale dhaqaaqi waayey baabuurkii kale markuu dhaqaaqi waayey ayaan xanaaqay biyo markii aan xanaaqay ayaa waxa dhacday in yar kadib baabuurka in yar buu dhaqaaqay ninkii watiina gacanta noo soo fidiyey isagoo la macnaya oo dhiraaliga ahaada aanu xanaaqsan baan soo degay biyo xaaskayga waxaan ku yiri kaa cashar baanu soo dhigayaa adna kadib baan kuu dhigayaa iyadoo ila iyado ha degin waan degay ninkii baan u tagay ninkii baa iroonio baabuurkayga xumaaday intaanu hadalka ii sii wadin buu yiri ayaan qabasiyey buu feed intaa markaan ku dhuftay buu yiri ayuu hal mar ninkiis intuu isbedelay ayuu feed aanan ogeyn meel aanan garan meel aanan garan uu ka keenay aanan garanayn ayuu uga bilaabay waxaan is arkun aanu dhulka yaalaba ninkaygii aan la taaban jirin xoogga badnaa aanu dhulka yaalana saragnay waan soo kaxay buu yiri ninkiiyo sii socdaan sare ka dabaatag haddana wuxuu yiri log ama laag aanan ogeyn meel ugaga yimi ayaabay ugu dhuftay dhulkaabaan galayba waxaan soo baraarugun buu yiri iyadoo xaaskagu labada dhaban haysato bay sidaa tahay iyo iyadoo nin dadku intay isku soo urureen nin meesha fadhiyaa nin weyn uu leeyahay waarkan xooni waxa weyn waa kibraani ku yaroo muxtaram oo muxuu ahayay halkan iska maraayay ayuu doodoontay kadibna cashar baa loo dhigay intaasaan ku soo baraarugay kadib wuxuu yiri ayar baa waa lay soo qaado baabuurkayga baa la saaro waan iska tago gurigii baan tagay gurigii xaaskaygii markaan geliyey waan geli kari waayri buu yiri waan soo noqday buu yiri waan warwareegaa buu yiri anigoo ka cadhaysan ka yaraa sooda ii galay maanta kibriyaagaygii buu jabiyey buu leeyay kaayar gurigii baa markii dambe ku soo noqday waxaan arkay saa markaan guriga u soo galay awal xaaskaygu markay saa aan u soo galay way soo boodi jirtay way iga hor iman jirtay waxaan arkay xaaskiiyoon igaba hor imanaynba halkeedii iska fadhida muxuu ahaayey daaraddii iska fadhida ana alaabtan sidaan guriga u keenay baan guriga dhigay oo qolkayga baan galay iska yara jiifsan iryo hurda waa yiman weydayba anigoo kala kacsan buu yiri ayaan soo baxay buu yiri aabahi baan u tagay aabahi baan qisada uga sheekay aabahi baa wuxuu igu yiri waad mutaysatay in maanta sidaa lagu galo intaa markuu igu yirima waxaana siri maxaad ugu sheegtay kadib aabahi waxaan ku yiri xaaskayga oon furaya xaaskayga waan furaya intaa markaan u sheegay baan iska soo baxay gurigii baanmi haddana xaaskaygii ay mobilkeeda iskaga jirto ay qoslayso aniga markaa niyadeeda waxa kusoo dhacaya buu yiri adaa lagaa sheekaysanayaa hablahay saaxiibada ahaayeen iyo roorkoodii bay leedahay ninkii maanta cashar baa loo dhigay maadaama iyaduna ay iga baqan jirtay dhib badan aan u geysan jiray hoostay ka faraxsantahay laakiinse marabto farxadeena ay sheegto qolkaygii baan iska galay muddo yar kadib baa aabahi baa soo galay ordaya gurigii buu qaraacay uu soo galay
inaan kiyo xaaskiisa wada taagan buu yiri maanta dalabkayga waa in la aqbala inaan kaygiyo waa inaad rabitaankayga dalabkay aqbasha kan sayr aba maxaa dhacay suur inaan kiyaraad maanta aad slayseen aabihii reerkoodii wada socda ay yimid iyagoo raba inaan adiga shafaaca aan ku noqdo oo la inaan kaagi wax rabna inaad naga celiso ood nagala hadasho ood muxuu ahaayaa tiraa iska caafi reerka ayaan ku haramnaa lacag 10,000 oo lacagana waa taasa qaaday igu yiraahdeen oo 10,000 waa isoo dhiibeen waxaan balinki naga aamusiyo bal naga sasab kiira baa yiri maya ma aqbalaayo waxa weeyaan ninka meel baan iskaga soo hareyna intaa markuu yiri waa odag yiri aabba ninkani waxa weeyaan ninka koowaad ee ugu fiican lambar 1 ka ah karateega marka Saudiga laga hadlaayo 5-6 nin oo xoog ama hal mar dhulka dhiga iyada sidaa tahay isagii aabiyi reerkoodii oo socda ayaa maanta yiri waa ninkii cafis baan ku rabnaa iyagoo waliba baqanaya oo adiga ka baqanaya ee ninkii cafis baan ku rabnaa cafis hana sii marka aabba waxaan ku horan lahaa cafis sii ina kiraayir maya ama isagaa dhimanaya ama aanaa dhimanaya xaaskiisii halkan ka soo booday haaski ba tiri waan ku barayay ninkayga iyo ninka iska cafi cafiska uu soo dalbaday iska si intaas markay dhacday ayaa waxa uu yiri aabahayow adiga darta iyo anoo ilaah ajir ka rajaynaya ayaa ninka iska saamaxaya adiga baa wax ku oranaya habadii baaskooladii aad haysatay ee aad u qaadateena ii soo saar muxay ba muxay ina baaskooladiina aan ka qaaday ina mariba oranaya markay baabuurkii baaskooladda ku jirta ay wada tagaan ay soo yara baxaan ayuu odag inaga ka oranaya wariye axmaq yahow ma fahantay darsigan ku dhigay gusir abu waan fahm darsigaad dhigta waan fahmayo waxaad rabtay inaad xaaskayga horteeda aad iga dhigto nin rageediya inaad xaaskayga horteeda aad ka dhigto ninkoon aniga iga baqday inaad xaaskayga horteeda aad dib u soo saarto magacaaga iyo muuqaalkayga oo nin jira aad iga dhigto ana waxaan ku balan qaadayaa maanta kadib inaanan ku noqonayn maanta kadib inaanan xumaan sameynayn hadda laga bilaabo waan ishagaajinayaa xaaskaygana waan hagaajinayaa halkiiba runtii ay sheekadu ku hagaagtay ku wanaagsanaatay qisadan wax kale tilmaamayso waxay tilmaamaysaa isla weynuda inaanay fiicnayn dadkood gardaaraysataa inaanay fiicnayn in aakhirka aad la kulmayso cawaaqib xumo waxay kale tilmaamaysaa aabbahii firidnimadiisa inankiisii uu arkay isagoo niyad jabsan oo xaaskiisa raba inuu furo sababtuu furay wax kale ma aheen wuxuu arkayay in xaaskiisa uu aragtay ninkeedii inuu waxba iska celin karay markaasi uu ugu soo celiyo kalsoonidiisii uu xaaskiisa agteedana suuradiisa uu u dhiso ayuu ninkii qisadan u sameeyey oo uga dhigay inay reerku yimaadeen oo isaga ay yiraahdeen ninkiiba cafiska ka dalbanaya cafiskaasna wax jira ma ahayne odaygaa soo sameeyey waa qasayr uu soo sameeyey waxaanu rabayoon inankiisa iyo xaaskiisa inuu dib iskugu soo celiyo ay wada noolaadaan oo meesha ay ka baxdo arintii dhacday sidee baana reerka ku wada joogeen qasadana ay ku dhamaatay intaasin ku soo koobeyna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.